بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سودو وادا ان واندي فقرن او نديف الشو او كبحايا سومالي تي في مينيابوليس مانتي برنامجكو وا برنامج علوس وحا الى فديا قف ماركتي اد يا اد علوس حق دينتا حق ماركت اقونتا حق ماركت برنامجكا maantay laga hadlayo labadaba ku culus marka waxaan codsanaynaa oo shacabka aan ka codsanaynaa koow inay barnaamijka share gareeyaan inay maaragtay wixii su'aal ay qabaana dadba u diyaarsan oo ka qabanaya taleefanka meesha ku qoran yahay barnaamijka laga hadlayo maantay focuska uu saaran yahay culimada maanta ay u fadhido inay ka hadasho oo bal wax badan oo in gubaye oo mar walba in hosta iska waydiino oo ku guuxno maanta la rabo inaad kaga jaahil baxdaan wuxuu yahay guurka odayaasha iyo gabdhaha yaryar gabdhaha yaryar iyo odayaasha waaweyn oo maaragtay hadda baryahan socda oo midiyaasha iyo meel walba haysta baan su'aal ka weydiin doonaa yuu yahay marka qofka ila fadhiya maanta ee aan inii sheegayo waa sheekh tawakkal yuusuf ismaaciil inta taqaan u malayn maayo qof aan aqoon inuu jiro hadday banaato muxsanaad yihiin hadday maaragtay youtuber yihiin hadday facebooker yihiin hadday culimay qof aan aqoon inuu jiro u malayn maayo laakiin inta aan aqoon ee wadamada kale joogtaan u sheegayaa qofka maanta meesha fadhiya ee martida ugu ah waa tawakkal waa sheekh tawakkal yuusuf ismaaciil muxuu yahay marka sheekh tawakkal aan inii sheego waxa weeye waa afhayeenka masjidka masaajidka umma afhayeenkiisa kow taytalkaas uu wataa waa iimaanka masjid shaafici haddana taytalkaas uu wataa kan saddexaad waa madaxweynaha xarunta wacyigelinta bulshada oo aad iyo aad aan ugu baahnaa maanta inaan qof horta bal arintaa wax ka yaqaan oo arintaas wax ka sheegi kara aan la kulmo aadna waan u faraxsanahay maanta waa ninkaas haddana muxuu yahay wuxuu kaloo haddana yahay xarunta hablaha ee wacyigelinta xarunta dumarka gaarka u ah ee qaaska gaarka u ah ee broboleenadooda iyo maaragta arrimaha ay qabaan iyo wixii ay aan la rabin bulsho laga sheegi karin ama youtube iyo facebook aan la marinin meelaha lagu xaliyo ninka madaxda ka ah ee loo tago ee maaragtay marjaca u ah ee loo noqdo ee wax ka xaliya buu ka mid yahay marka waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka waxaan ku leeyahay horta sheekh tawakkal yuusuf ismaaciil soo dhowo walaal aada iyo aadna waan kugu mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aad ii qaabishay ee aada uga soo qayb gashay barnaamijkayga ee aada u ogolaatay codsigii aan kuu soo dirsaday aada baan kaaga mahadcelinayaa ku soo dhowow bulshada iyo adiga idin kala baxaya bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لما نجي استياشا برامج كان كسابسا ما انت أرماها قويسكا أي لتي مد نظيفة قرن شنتو نسود وين يا واني نكجم هاد علنيا وانا وح نوض فرن إن شاء الله تعالى wixii aan khibradeenna iyo wixii aqoonteenana insha allahu tacaala inaanu bulshada la wadaagno marka waa dhowahay baarakallahu fiikum jazaakum allahu khayr aada iyo aada baan mar labaad kugu soo dhoweynayaa sheekh waxaan maanta rabaa inaad naga jaahil bixiso su'aalo badan oo maaragtay aada bulshada ugu badan oo wax badan aan iska weydiino beryahan horta miidiyaha waxa ku badan oo miidiyaha haysta oday weyn ilaah baa weyne iyo gabar yar oo faantada afka isu gelinaya oo xalwada isu goynaya oo maaragtay loo hambalyeynaya horta ku batay marka arintaasu goormay bilaabatay mase jiri jirtay mise hadda miidiyuhu way arrin jiri jirtay oo miidiyaha hadda noo cusbooneysiiye miya mise waa wax hadda hor leh oo hadda bilaabatay bal arintaas waan ku weydiinaya bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن شاء الله تعالى أرماه أنه كلا قادنا قبرنا ولا شينا أنه ويديسي قيب هو قيب حق الشريعة قصية وقوركا قيبنا هو قيب وحيابا هذا السوشيال ميديا اللي سوق لنايا وحاو يكو صابسا وحيابا هذا دوتكو أي كسو قدبيان انت بدن وحان قياسا أنا هذا تلمامي سون أضياش هو وين قبلا يركا سوشيال ميديا هذا اللي سوق لنايا runti waxaan oran karnaa ilaahi subxaanahu wa ta'aala quraankiisuna uu ku tilmaamay sunnada nabigana sallallahu alayhi wa sallam in badan uu ku baraarujiyey oo guurka
sideedaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecadu ay ilaalisay ee shanta ah ee axkaamul takliifka ka mid ah ee waajibka marna noqonaya marna sunna noqonaya marna karaaha noqonaya marna xaaraan noqonaya marna mubaax noqonaya guurku waajib buu noqonayaa oo waxa weeye qofkii awooday oo karayay oo guurkii naftiisana uga baqay inuu xumaan iyo zina ku dhaco inuu guursado waa shay waajiba ka dhigaya nebigana sallallahu calayhi waalihi wasallam uu ka dardaarmay wuxuu leeyahay yaa macshara shabaab man istataaca minkum lbaaa falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa rasuulku sallallahu calayhi wasallam waxa uu leeyahay daad dhallinyaradii iyo jamaacadii dhallinyarada tihiinow qofkii kari kara oo awoodi kara oo guurkii baa'adiisi ka bixi kara baa'ahaan uga bixi kara dhaqaale ahaan uga bixi kara oo gabadhii dhaqan kara oo marashaysan kara oo masruufan kara oo gabadhii ku filan dhaqaahaan uga baa'ahaan uga bixi kara gogol ahaanna uga bixi kara ha guursaduu yiri nabiga sallallahu calayhi wasallam maxaa yeelay aragana wuu laabaa xubinka tarankana wuu hagaajiyaa qofkaan kari karin oo awoodi karinna ha soomuu yiri nabiga sallallahu calayhi wasallam sidoo kale waxa uu ka mid yahay guurku aayaadka waaweyn ee ilaahay subxaanahu watacaala lagu garanayo oo towxiidu rububiya ilaahay subxaanahu watacaala abuurku uu abuuray koonkan aayaadkiisa waxaa ka mida guurka lagu soo daray wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaati liqowmi yatafakaruun ilaahay aayaadka lagu garanayo kowniga waxaa ka mid a inuu naftiinna idinkaga abuuray aswaaj iyo xaasas idinkaga abuuray saaad u xasishaan oo aad u degtaan dhexdiinnana waxa uu yeelay mawadda iyo raxma arrinkaasna ina fii dalika la aayaati liqowmi yatafakaruun waxay aayaad u tahay qoom fikiraya oo garanaya guurku marka ahmiyad ballaaran buu leeyahay oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu noo tilmaamay bal ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay sunankii iyo dariiqii ambiyadii ilaahay subxaanahu watacaala soo diray walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadhuriya ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay waxaanu soo dirnay rusul kaa horreysay waxaanu u yeelnay aswaaj iyo xaasas iyo dhuriya iyo caruur baanu u yeelnay taa marka waxayna tusaysaa nabiga sallallahu calayhi wasallam xadiiskiisi macruufka aad garanaysaan qofku inuu ka taga marka cudurdaar la-aan guurkii uu ka tago inaysan wanaagsanayn xadiiskii anas ibnu maalik uu warinayay nebiga sallallahu calayhi wasallam saddex qof ayaa guryihiisii soo indhaindheeyey oo soo fiiriyey haweenkii aswaajta nebiga sallallahu calayhi wasallam ayagoo weydiinaya cibaadadii nebiga sallallahu calayhi wasallam uu qabanayay markii looga waramay wuxuu nebigu gurigiisa markuu joogo uu qabanayay oo cibaadaadka ah ayay yaraysteen markaasaa way tageen oo waxay yidhaahdeen xaggee baanu joognaa marka annagii nebiga dembigiisa hore kiisa dambaba waa la dhaafay ee waxaan samaynaynaa bay yidhaahdeen anigu habeenkii oo dhan salaad baan u taagnaanayaa midkood baa yidhi kii kalena wuxuu yidhi anigu sanadkii oo dhan waan soomanaanayaa kii kalena wuxuu yidhi haweenkoo dhan baan ka fogaanayaa haween ma guursanayo nebigaa sallallahu calayhi wasallam warbixintii iyo raggii waxay yidhaahdeen loo sheegay nabigaa u yimi sallallahu calayhi waalihi wasallam wuxuu ku yidhi antum alladiina qultum kadaa wakadaa war ma idinkaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa hadalkaa yidhi amaa wallaah ilaahay baan ku dhaaranayaaye anaa alla xaggiisa idinkugu cabsi badan oo waxa weye kan ugu cabsi badan ah waana soomaa waana afuraa waana tukadaa waana seexdaa haweenkana waan guursadaa faman raqiba can sunnatii falaysa minii dariiqayga iyo sunnadayda qofka naca iga mid maaha ummaddayda ka mid maaha taa marka waxayna tusaysaa guurka ilaahay subxaanahu watacaala wuu jideeyey waajib buu qof ku noqdaa qofi way u bannaanaataa intaasoo dhan qof xaaraan bay ka noqotaa ee qofkaan kari karin oo awoodi karin aana labadii aynu soo sheegnayna aan uga bixi karin aan xagga waxa weye gogol ahaan iyo shaawo ahaanna aan uga bixi karin xag dhaqaale aanan uga bixin intaba marka masalada maanta aynu ka hadlayna taasi marka guurka asal ahaan wuu bannaan yahay shareecadeennu way boorrisay guud ahaanna way u boorrisay ama dhanka kale insha allahu tacaala wax hadal ka furan marka aynu ka wada hadli doono okay marka waxaan ku weydiinayaa taas waxaad sharaxday guurka inuu muhiim yahay inuu bannaan yahay yuu u bannaan yahay marka guurku xad intee dad intee le-eg bay tahay inay yuu isguursadaan dad u cayimayo oo diintu cayimayso oo leedahay da'daa iyo da'daas ku habboon inay isguursadaan da'daa iyo da'daas ma jirta iyadu bismi illaahi raxmaan iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin guurka cumuumiyan marka aynu fiirino guud ahaan ilaahay subxaanahu watacaala waa u banneeyey qofka kari kara ee awoodi kara iyadoo aanan da' mucayana aysan ku xirnayn
وكسوغن تحلق النبي صلى الله عليه وسلم يا صحابتي يا دتكي سلف كاهاي كوداي شادا مدنا النبي صلى الله عليه وسلم وراي ويري راعى الدريقو ذي وحلقيه ليا تقرانا يسام النبي صلى الله عليه وسلم سو ويليار خديجة قبر وين بي هذا أفرتن سنة دائذي ذو إيقاري سي سو كلا النبي دانك كلا دي لغا فيريو سو نيوين هابو عايشة قرس دي إذو قبر يروين يرى ومركا دائذي ذو أي آد ويري مركا قور كعموم أهان قود أهان وفوريا أما حقا إن شاء الله تعالى أي ولاشو ربطو إنا يقوي دي سوحة شرع أهان قور كو أوبنان يقف يرئي قف وين با هدو كاري كارو أو أوودي كارو أو كبحي كارو أحكانتي تغليفي شرع شرعي هايدي واجباتك لغولها حقوق دي لغولها قور كو قفير يقف وين بو أوبنان أما حقا اختياري ويوحا أي قبردو هادا يقوي دينيس حقا اختياري ومركا ووح لحري دا مركا ولي قبردا إيا قبردي iyo waxyaabo noocaas oo kala ah oo maartay inay iska afgartaan oo ayuu marka ay wax way xaq ixtiyaarkoodi dooqoodu marka wax ka iimaaneeyo shariicadu ay fasaxday qofku guursanayo iyadoo guud ahaan ay wanaagsan tahay marka la dhiri gelinayo oo dadka lagu baraarujinaya xaq qofka حاجة دينته حاجة أخلاقه وحياه واحد شريعة إملا جوني بحوجة صارته يضع عموم أهم جورك وبنائه أي واحد لقى في رياقفك إنه دين ليه وأولا ومرك الله بعد يقفك إنه أخلاق ليه ومرك الله بعد الله بعد عسى واحد كانان هدي جورك وكوي ماذا دور شذوه وسيد النبي صلى الله عليه وسلم يراه وينتو أفرح على ضد بالوجور سده تنكح المرأة اللي 40 وحال وجور سده مالك أيها وينتو لا دوا الوجور سده نصب قيامش أي كسو جدوا الوجور سدا حالها إلا دوا الوجور سدا قروح ذا دوا الوجور سدا دين ذا دوا الوجور سدا فاضفر بذات الدين التربة يداك النبي صلى الله عليه وسلم تن دين تلا الدورة وحكله واحد كنا ماني دين تحل بي النقطة قويس كي مجتمع بي النقطة وانو أساسك بالشدة لستان كذوي هدي سن دين جرين بالشدة قويس كماش أو كبي لابنا يا أساس كيس أو كبي لابنا يوي قيبها كلا نوا حاجة اختيارك يقروح ذا يحولها يضخ يوحى كحيرن يو أركان يو شروط بويالنا يا جورك waad mahadsanta hay intaan su'aasha kale u gelin waxaan aad u soo dhaweynaya dadkan daawanaya waxaan codsanaynaa in hadii aad su'aal qabto waad soo qabsan kartaa marka su'aalaha dhameysano waxaan kala codsanaynaa in aad si share gareysaan aadna waan isoo dhaweynaynaa midda labaad gabadha hadda waxa weeye markii ay oday guursato maayada dooratay sababta hadda waxa jirta baaris badan aan sameeyay dadku waxay ku leeyihiin ama loo badiyaa in maaragtay gabadha xoolo oo kaleeto loogu xisho aabihii gabadhii xoolahaas ay kala qiimo badnaato laakiin aanu fiirin gabadhan barkeedan farxadeeda iyo qofka ay la qosleyso iyo qofka ay nolosha la wadaagayso iyo sida ay qofkaasi iyadu isla jaanqaadi karaan aan la fiirin la fiiriyo xoolaha marka ma isleedahay guurkan dadka waaweyn hadda ee batay waxaa keenaya maal koo loo raaco waalidkoo qayb ka ah maxay kula tahay adiga inay arintaas hadda badinayso dhinaceese tahay in maaragtay laga fiiriyo oo arintaas ay tahay in laga fiiriyo oo maaragtay laga tixraaco meesha ay ka soo bilaabanayso bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin kulley waxaan qiyaasayaa waxyaabaha hadda soo baxaya guurka ama targetka qiyaasaya odayaasha iyo waxyaabaha hadda social mediaha caanku ah weeye dadku way isguursan jireen diinteennuna mar walbaba way joogtay oo way taallay guurku laba dhinac baynu ka fiirinaynaa guur waxa weeye doorashadiisu sida shareecadeennu ay noo tilmaantay weligii gabadha iyo isagoo ka idan qaadanaya gabadhii ay raalli ku yihiin sidaana ay ku guursadaan waa xagga ikhtiyaariga weeye xagga mucaasharada iyo gabadha la noolaashaheeda ayaa u wanaagsan adi qof walba waxa weeye qofka marka dookhiisa iyo jacaylkiisa iyo la noolaashihiinsa wa caashiruuhunna bilmacruuf yuri nabi marka halkaa hadaan kaa dhexgalo gabadha marka odagii ma la dhihi karaa iyadaa caashaqday gabar ilaa hadda midiyaha waxaan ku arkayno gabadhaasi odagaas iyagaa iscaashaqeyn ma dhihi karaa waa kala qaadaynaayo oo saanu tilmaanay waxa weeye gabarna waa gabar la qasbay oo waalidkeed sida hadda aada u tilmaamaysay uu qasbay oo xoola uu ka qaatay oo sidaa iyadoon raalli ku ahayn uu oday u guuriyey dhinaca waa xag diin marka aynu ka fiirino wax wanaagsan maaha wax bannaanna maaha waxaysan u bannaanayn
أصل وحا لغا ربي شريعة إسلام كوليغا سيدي سنقبضي بأقور سنكرين ولي لآن oo waligeedii ay uga fasax qaadato oo u fasaxo gabadhii ayaa waligiina looga baahan yahay markuu caqdigii iyo nikaaxi sameeynaayo inay gabadhii raali ka tahay oo ay fasaxdo gabadhii gabadhii marka labadii akhtiyaar baa la siinayaa haday yar tahay oo da'deedu ay guur ka yartaa waxaynu ognahay oo sharciyeenu u baneeyay gabadha iyadoo aan qaan gaarin in uu guur qabsamayo oo ay meher ku dhacayo nikaax uu ku dhacayo hadhu haday qaan gaartana ikhtiyaar u yeelan karto waxa waalidkeed uu siiyay inay idanto oo ay fasaxdo sida waalidkeed u siiyay ama inay ka noqoto haday qof weyn ay tahay oo qaan gaartayna in la weydiiyo laga idan qaato ayaa sida sharciga haday diido marka caqdigaasi ma guntamayo sida marka waxa way waalidiinta labay noqonayaan marka ruux xoola ka qaadanaya gabadhii oo qof aan la kuf ahayn oo xagga mucaasharadii iyo dhaqan wanaagii iyo lacayaarkii iyo wanaagii iyo maxabadii iyo nolosha guriga dhexdiisa waxa ka dhexaynaya gabadhii oo aysan miisaan halkaa aysan ka lahayn taasi ku dhaafsanaya xoogaa yaroo shilima ah guud ahaan waxa weeye de caqliga saliimka waynu garan karnaa maanta waxa weeye weliba annaga wadamo qur baynu joognaa waynu ognahay waxa su-aalaha hadda nalogu weydiinaya waxa weeye waddankaana laga wada taga rag badan oo ama odayaal ha ahaadaan ama dad dhaqaale haysta ha ahaadaan soomaaliya ay tagaan oo duruufo dhaqaale iyo colaad iyo abaare iyo dhib iska haysto marka waxaa suurogalaa gabadhii in la dhaafsado xoogaa dhaqaalaha hadday gabadhii oo qangaara iyo odagii ay raalli sidaa ku yihiin oo isdhaafsadaan oo ninkaa guurdoonka ah ee odaga ahna sidaas ayagoo raalli ku wadaa gabadhii loo guursadana de ikhtiyaarkay ku dooteen gurigaasi lama faragelinayo xagga shareecada in la qoyskaasi la taabto social media laga ceebay wax banaan mar hadday gabadh raalli ku tahay mar haddaysan gabadhii raalli aysan ku ahayna waa sida qofka xanuunsan uu u tegaya takhtarkiio ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fasaluu ahla dikrin kuntum laa taclamuun hadday jiraan marka meelo islaami ah sida waddankii maxaakim islaami ah ay jiraan oo meel loogu noqdo ay jiraan oo maraakiistii islaamka ay matalayaan inay gabadhii ay tegi karto oran karta markaa waxaa laygu qasbay qof aanan raalli ka ahayn ama eeja ahaan iga marka iyaga culummada meesha joogta ama deegaankaa joogta ama gobolkaa joogta ayaa xal u helaya gabadhaas inay qoyskaa dhaqatay inuu guurkaasii soconaysan soconayn wax ma aha ummaddoo dhan iyo social media oo dhan marka laga tacliiqin karo social media keliya waxa weeye in laga baraarujiyo guurka wanaagsan in laga baraarujiyo gabadhu yay la noolaan kartaa laakiin iyadoo sidaasi baraarugu u jira ayaa haddana dookhu dadku u kala wada socon yahay u kala duwan yahay nin baa laga yaabaa inuu u baahan yahayba guur gabar yarba uusan raadinaynin gabar weynba u raadinayo mid baaba dhici kartaba guurkiisa inuu raadinayo iyo sida caadatan ahay dadku inay isku eeji iyo inay iska agdhow yihiin waa qaybaha nolosha guurka u baxaysa laakiin waxaan qabaa waxyaabaha noocaas oo kale xukunka sharciga in loo celiyo meesha shareecadaasi dadka mas-uulka ah culummadu waa warathatu lambiyaa weeye meesha joogta marka in loo celiyo cid walba aysan daaweyn karin okay marka ma jiri jirta marka si fiican baad u qeexday xaggaas ma jiri jirta waagi horeed goormu horta bilowday gabar yar iyo qof weyn oo isguursada waa wax jiri jiraa mise waa wax hadda intii aad burbur ku dhacay bilowday guud ahaan haddaa ay weydiisay diin ahaan wuxuu bilowday xilligii nabiga sala allahu caleyh waali wasalam qof yar iyo qof weyn waa isguursanaya wixii dhib oo soo dhex yimaadana waxa weeye qaab ay shareecadu ku xalinaysay jiraan ama kaljarkeenna iyo dhaqankeenna runtii waxyaabo badan oo in la baraarujiyo u baahan way jirtay siyaabo badan oo keeni karay duruufaha xilligaana jiray waa horena jiray haddana jira awgeed in gabadhii xoolo la dhaafsado oo la qasbo taasi marka waxaan ogan karaa waa xal gooni ah oo gabadhii ay ku dulman tahay oo in xuquuqdeedii loo doodo in laga hadlo in diin ahaan loo saxo in la baraarujiyo waalidiinta dhaqankaasi leh ee gabadhii shilimaad adduunyaa dhaafsanaya in gooni ahaan looga hadlo laga wacyigeliyo waa qeyb gooni ah oo diintii ah qeyb labaad weeye in haddii gurigaasi uu dhismay oo raalli ay iskaga wada yihiin oo waalidkii iyo kii guursadayna inaan la sii faragashan oo maxaa yeele guri islaameed weeye dumintiisu qeyb haddaad ka noqotana waa dembi aada u weyn oo shaydaanka aad ugu kaalmayso maasha allah mar kaleeto waxa aan ku jiraa barnaamijkii aan kaga hadlaynay gabdhaha yaryar iyo dadka odayada waaweyn ee isguursanaya haddii aad xiisaynayso ama aad rabto inaad wax maanta ka jaahil baxdo oo aad ogaato yay tahay horta maxalaalba maxaaraanba ma banaana dad baa dhahaan marka haddaa waxaasoo dhan rabto inaad lagaa jaahil bixiyo maantay waxaa haysataa qofkii ugu mudnaa oo kaa jaahil bixin lahaa showguna waa showgii nadiifo show waaye meeshuu ka baxay waa
Somali TV Minneapolis way marka aad iyo aad baan ka codsanayna in aad si share gareysaan in aad isgaarsiisan waa wax wanaagsan wax laga hadlayo waa guri dhismaaya iyo waxyaabaha hadda ma aragtay dadku qof walba dhinac u la aaday wax laga yaba inaan ku dambaawno oo meel aan munaasab ahayn aan la aadno taas buu marku sheekhu sharaxaya su'aalahaasna keentay inaan weydiino waqtigiisa dhamaana uu ino soo galiyo inuu inaga jaahil bixiyo maadaama iyaga ay yihiin dadkii Ilaahay diinta inoogu dhiibay ayna tahay inaan balweensha inaga qaldan aan ka saxno aad iyo aad baan marka ku soo dhaweynaya gabadha qof weyn oo raga markuu gabar guursado barbaleen lama kulmo laakiin gabadha haddii ay guursato nin xoogaa ay ka weyn tahay caqabad bay la kulantaa magacyo loo bixiyaa maxaad taas diintu maxay ka qabtaa labadooda ma u siman yihiin oo diintu ma u banaynaysaa nin walba doqaysa inuu ciyaaro saa sheegtay oo haday isku qanacsanayn is guursadaan haday aan isku qanacsanayna aanay sameynin mise wax kala jira waxaan oran karaa waa wax u saaxid u baahan xagga dhaqanka u baahan oo horta wax qasbida diinteenu ma laha si aynu u fahanno marka ugu horeysa nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri laa tunkaxul ayyamu xataa tustacmar haweenta horey guur u soo martay ilaa laga amar qaato weligii ma guuriyo waa inuu ka amar qaato yiraahda hebel iyo hebel baa iga kaa soo doonaya ma kuu guuriya ay amarto ay fasaxdo walaa tunkaxul bikru xataa tustacdana gabadhiina lama guurin karo ilaa laga idan qaato midna waa laga amar qaadanayaa midna waa laga idan qaadanayaa gabadhii guur horay u soo martay mar walbaba weligii waa wuxuu ka mid yahay arkaantii nikaaxu ka mid yahay oo weli la'aan ma guursan karto gabadh iyo garoobba sidaa daraaddeed haddii ay marka weligii uu guurinayo gabadhii guur horay u soo martay waa inuu ka amar qaato yiraahdo ma ku guuriya oo saa ay ku fasaxdaa haddaysan gabar ay tahay aysan horay guur u soo marinna waa inuu ka xaweeyo ka idan qaataa oo yiraahdaa ninkaas ayaga kaa soo doonay hebel hebel ah ma kuu guuriya idankeeduna waa nabiga sallallahu calayhi wasallam ilaa gabadhii guurka horey u soo martay taanu u soo marin nabigu waa sii caddeeyey wuxuu yidhi wa kayfa idnuha baa la yidhi rasuulku waa la sii weydiiyey gabadhii aanu guur horey u soo marin ha laga idan qaataa la yidhi idankeedu waa see markaasuu yidhi aan taskuta inay aamusto haddii aamusto ay xishooto marka ay dhoola cadeyso la garto waxaa loo garanayaa inay guurkaasi diyaar u tahay haddii la qasbo ka warran marka oo gabadhii diinteenu xal bay u heshay haddii la qasbo waxaa ka sugan gabar khasna bintu khidaam al-ansaari la yiraahdo ree ansaareed ka mid ah ayaa aabaheed guuriyey wahiya tayib iyadoo ah fakariha dalika guurkaasay nacday oo aabaheed u guuriyey oo u qasbay oo ninku u guuriyey way dacwootay oo saanu niray aanu hadda u tilmaamayay meel walba waxaa jooga dad diintaani matalaya oo warathatul anbiyaa ah oo dhaxalkii anbiyaada culimadii weeye marka gabadhii faatat rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam aabaheed baa guuriyey guur aysan raalli ka ahayn oo ay dhibsanayso nacayso way tagtay meeshii marka axkaantii shareecada iyo xukunkeedii iyo diinteedii iyo mas-uuliyaddeedii nebiga baa jooga sallallahu calayhi wasallam nebigii bay u tagtay oo waxay u sheegtay aabaheed inuu qasbay oo uu guuriyey oo iyadoo aan raalli ka ahayn faradda nikaaxa nikaaxeedu waa celiyay nebiga sallallahu calayhi wasallam maxaa yeelay iyadoo waxaysan raalli ka ahayn in la qasbo nebigu waa ka celiyay xadiiska bukhaari iyo keyrkii abu daawud iyo sunankaba way warinayaan sidoo kale cabdullaahi ibnu cabaas ayaa isaguna waxa uu keenaa gabar jaariya ah ayaa nebigu u timid waxay u sheegtay anna abaaha zawajaha wahiya kaariha aabeed inuu u guuriyey oo uu qasbay iyadoo nacaysa guurkaas aanan rabin fakhayaraha nebiga sallallahu calayhi wasallam waa ikhtiyaar geliyey waa sida haddaynu kusoo dhigaynayo wuxuu yidhi haddii aad talada aabaha iyo guurkiisa aad qaadatana guurki waa saxmaya haddii aad diidana guurki waa la celinaya nikaaxa ma saxmaya marka ikhtiyaar baa loo siiyey gabadhii marka marka gabadhaha hadda la guursanaya odayaashu ay guursanayaan haddii laga idan qaatay anagu kama warqabno oo qoyska iyo arrimihiisa hoose iyo cidda la doonayo iyo cidda wax ka doonaysa iyo shareecadu ma farageliso haddii waaligii gabadha ahayd gabadhiisii uu ka idan qaatay oo sidaasi uu ugu guuriyey iyadoona ay raalli ku noqotay haddii waxaan u faragelina social media waa qalad weeye haddii ay dhibsanayso oo guurka aabaheed u guuriyey uu ku qasbay oo aysan raalli ka ahayn ama lacag ha ka qaato ama arrimo kale ha ugu xishana gabadhii ha tagto meelaha shareecada islaamka dadka matalaya culummadii iyo masaajidyadii iyo meelaha axkaanta ay ka shaqaynayso oo maxkamaduhu ka shaqaynayaan islaamiga soomaaliya ay ka jiraan ha tagto ha ka dacwooto ha tiraahdo aabahay baa ii guuriyey ninkaana raalli kama ahayn labadaa marka waa la khiyaar gelinayaa haddii aabaheed raalli uu ka yahay aysaan raalli ku noqotana waxa weyde guurku waa saxmaya hadday diidana guurka waa la celinayo nikaaxi ma saxmayo marka un guurku laakiin camuumiyan qof yar iyo qof weynba shareecadeenu guurku way fasaxday oo way bannaan tahay dad kale intee soo wacnaa lambarka meeshuu ku qoran yahay
idinkoo mahadsan lambarka shaashada ku qoran soo waca waa diyaar su-aalaha waa inii furaynaa maxay diintu ka qabtaa dadba isguursanaya isjeclaanaya sida aa sheegtay ama laga yaabo inay wax yar kala weyn yihiin ama maaragtay gabar ciyaal haysataa waxay guursanaysaa nin dhallinyaro oon markaa hore usoo guursan ama nin gabar baa waxay guursanaysaa nin ciyaal haysta dadku way ku mashquulayaan waxbaa laga sheegayaa ma lagu dambaabayo halkaa dembi ma ka dhalanayo oo reerkaas lagu mashquulay oo laga yaabo in sida loogu dhex jiro uu burburo ma keenaysaa maxayse diintu ka qabtaa dadka markay isguursadaan dadka ku mashquulaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإنه كالقاضينا وحنا ووح وحوي اسمها قويس كإسلام كأرد اسمي طريق شريعة صحة كل اسمي قفك السبب أغن نغضة بربورين تيسة وحوي دواقيبت أغوين عقاب أهدن بيوا وينو لقالي كميتاي oo waxaa laga doonayaa qofka muslimka shariicadeennuna ay nafartay qofku waa awalan waxa weeye in uu waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala ka boqo oo in la xisaabinayo uu og yahay adduun iyo aakhiraba hadduu wax ku hadlayo iyo haddii uu wax qoraya labadaba waa inay ku dheehan tahay cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay carabkii waa la isweydiinayaa waxaad kaga hadlaysid waxa aad kaga hadlaysid waa la isweydiinayaa nebigana wuxuu leeyahay sala allahu aleyhi wasalam isagoo qur-aankiisa noo tilmaamaya xadiistiisa noo tilmaamaya man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut qofka rumaysan alla subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamo khayr ha ku hadla ama ha aamuso haddii ay dhiirigelin ka tahay oo dhinaca uu dhiirigelinayo isagoona cidna tilmaamin sawirana aan soo qaadano qoys muslin oo dhaqan aan social media ha soo gelin ha u baraarujiyo dhanka guurka iyo xagga dadku inay isku wanaagsan tahay macaashirada isku wanaagsan yihiin dadka isfahmaya dadka isku ejka dadka iska agdhow xagga dhaqanka xagga socodka xagga wadahadalka xagga sheekada cishriga iyo wanaageedu dhinaca hadduu u boorinayo dhan guud ahaan oo baraarujina ay tahay inuu baraarujiyo mucaashirada xaggeeda wax dhiba ma laha laakiin waxaa taarget ahoo qaldan inuu cid taarget gareeyo oo u raadsado waxaa kugu qalada laba qof oo waaweyn oo isguursaday oo guur xalaala isku guursaday intaad sawirkooda soo qaado oo aad social mediaha soo saarto dadkaasi maanta dhan lacaya laga yaabo inaysan raalli ka ahayn laakiin idan la-aantoodii adiga intaad soo qaado dad badan ay sabab ugu noqdaan marka halkaasi inay ka aflagaadoodaan aflagaadadii waa dembi oo nebigu wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kuf qofka muslimka caaydiisa waa faasiqnimo daacada looga baxo dilkiisuna waa gaalnimo inaad qof muslina sabab ugu noqoto marka liajli adiga aad sabab ugu noqotay dariiqaasi lagu caynayaa social media haa soo gelisay marka qof walba waxaa la doonayaa haddii uu aqoon u leeyahay xaggii arrimaha iyo qoyska iyo wanaageeda inuu waxa weeye baraarujiyo bal shareecadeennu xal bay u heshay oo aad garanaysaana waxaa ka mid ah kutubta axkaanta waxaa ka mid ah oo shareecadeenna noo tima aqsaamulcuyub waxa la yidhaahdo ceybta gabadhu ay ninka kaga tegi karto waxyaabaha ceebaha ah ee ninkuna gabadhu uu kaga tegi karo oo uu ku furi karo iyo waxyaabaha haweentu waxaa ka mid a shareecadeenay ku dirtay qofka waxaa la yidhahda ciniinka ka mid ah ninkii intuu guursaday gabar yar uu guursaday haddana gogol ahaan aanan oga bixi karin oo awooddii iyo qudradii aanan kari karin ilaajka xaggeeda ha ahaato dhanka ay noqoto ha ahaatee aanan kari karin awoodi karin xaq bay u leedahay inay markaa raadiso qaabkay oga tegi lahayd ilaa guurka keliya maaha sida aynu dhaqankeenna soomaali ahaan aynu u fahansannahay shayga keliya oo ninku inuu u guursada keliya ujeedkiisu inuu yahay inuu ilmo ka dhala keliya gabadha guurku wuu ka ballaaran yahay oo guurku waa nolol kaamila oo dhammaystiran oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka guursada waxaa u dhammaystirantay nis diintiisii ka mid ah ee ilaahay subxaanahu wa tacaala nisfa thaaniha uga baqo marka waa qofka diintiisii oo kaamil u noqonaysa oo u dhammaystirmaysa weeye marka qofkuu la wadaagaya marka nolol ahaan waa inuu leeyahay marka doorasho badan waa inuu leeyahay ka fikir badan waa inuu ku ogaado haddii waxyaabaha hadda sababaheeda keenaya ee qaabka ay hadda guurku uu ku socdo ah weliba annaga wadamada qurbaha aynu joogno oo familka ishuugiisa ama furniinku uu ku badan yahay sababaha keena waxyaabaha ugu badan oo dhan waynu garanaynaa maanta wadamada marka aynu joogno ama ha ku yimaadaan xagga waxa weeye xumaantii oo badatay ha ku yimaadaan xagga dhaqaalaha ha ku yimaadaan waxyaaba badan oo been la sheegay marka waxaan baraarujinayaa in la baraarujiyo oo dadkii la towciyo oo la wacyigeliyo oo gabadhu waxa weeye diiniyan iyo aqoon ahaan loo dhiso
iyo waxa munaasabka ku ay waxan munaasabka ahayn loo dhiso waa shay wanaagsan qof walba uu ka hadli karaa ama laakiin waxa shariicadeenu goysay ay xukun ahaan u goysay qofka muslimka uma banaan marka inuu si dhaxgalo oo si dhax muqurto qofba halkan su'aalka weydiinaya dal mar dheere wuxuu leeyahay waxa jira dad iyagoon isqabin isla degan shishada isla cabay taas iyo diintu maxay ka qabtaa اخواني في الله كل دينعه موضوع انه قيبه كميد هي oo waxa weeye guurku waxa loo baraarujinaya waxa kamida waxa la isaga ilaalinaya waxyaabo badan oo macaasi oo ku dhici laha kulli dadka wadanka jooga haddana dhageysanaya markii la yiraahdo laba qof oo aan isqabin ba meel wada degan ku wada nool xogaa way qariibsanayaan oo wadankii wali waxa ku dambeysa laakiin markay in qurbaha nimid waxa la ii soo sheegay anigu laftigeyga aan arkay oo aan wax in la ii yimid oo la yiri laba qof oo dhalinyaro ah meel wada degan guri wada kiraystay mana isqabaan qofba subaxuu shaqada u kalaaka kale waa yimaada gurigaana la degan yahayo waxa weeye dee dad isqaba maaha dhalinyaradii waan raadiyey waa u tegey wiilkii baan la hadlay kafee baan la cabay run ahaantii wuxuu ii muujiyey inaysan wax weyn oo dhiba uusan u arag oo ay wada noolaan karaan oo dad isdoorta ay yihiin oo ilaa waxbarashadoodii iskuulaadkoodii soo wada dhiganayeen oo gurigana ay wada kiraysteen oo kirada la wada baxaan oo nolosha la wada baxaan aad baan u wacdiyey la hadlay waa la saaxiibay muddan kunu noqonaya markii dambe wuxuu iga ogolaaday inaan bal anigu gabadhii weligeedii waco oo aan isu xalaaleeyo intay waxa weeye dembiyadan weyn ee macaasida iyo xumaanta dhibaatada ay leedahay waxa ka imaan kara nacaybka ka imaan kara ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ka imaan karo waxyaabii oo dhan wuu iga qaatay mudda haddana waxay ku qaadatay inaan gabadhii ka dhaadhicinno maadaamay dad wada deganaa ahaayeen guurka inay kala guuraan nama rabaan waana dad meel wada degan warkii dambe gabadhii waxay naga ogolaatay bal in la isu xalaaleeyo shareeca ahaan iyagu waagay doonaanba iskood ka helaan ha kala tagaane bal inuu guurka weligii waxa weeye gabadhaanu la hadalnay wuu naga ogolaaday walaayadeedii weliba si aanu maaragtay arrinkaasi weliga ilaa dhaqaalaa loo diraa oo waa waalid weeye gabadhii dhalay waxaasoo dhan suusan u arag dhib iyo lacag weydiinteeda waxaynu ugu qasabtay aniga iyo ashkhaas kale oo aan asxaab lahaa iyo culimo kale inaanu lacag annagu weliga u dirino gabadha dhalay si aan u daboolno arrintaasi kadibna sidaa isugu guurinayo ku wada degay kadib muddo kabacdi ah waxa weye intay noo yimaadeen waxa weeye inay dhallinyaronimo qaaday inay qaldanaayeen inay gadaal ay ka garteen qofka bini'aadanka ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniyem laakiin wadamada qurbaha aynu ku jirno aynu ku wada noolnahay bacaasidu sababay ugu noqotaa inuu guurku yaraado waxaad ogtihiin hadda magaalada minnesota aynu joogno oo qof walba uu ka dheregsan yahay statikatkada hadda intaan soo qortay baan kasoo tegey nambar ahaan ma soo qaadin marka ma rabo nambar aan marka aanu hubin inaan social mediaha la wadaaga laakiin xagga xaaqidda ilmaha la iska soo xaaqo magaaladeennaani waxa weye gobolkeenna sharci ahaan waa fasax gabadhu hadday yar tahay oo ay teenager ay tahay iyo hadday qaangaartayba in hadday uur qaado ay ilmihii iska soo xaaqi karto isbitaalaadka ay tegi karto dembiyada ka ratimaya ilmo uur galay oo la dilayo intay leegay waxa keenayna waxay ahayd in macaasidii iyo xumaantii lagu dhacay iyo zinadii lagu dhacay ayaa keenaya inay gabadhii si fudud uur u qaado marka inay dembi labaad ay sii gasho ilmihii uurkeeda galay ayay nolol duugto oo ay disho kii dilay takhtarka iyo iyadii iyo wixii oo dhan oo naf ay gooyaan taa marka waxaa looga bixi karaa waxa weeye in guurka la fududeeyo waxyaabaha asbaabaha ugu weyn weeye marka aana laga fiirin keliya waxyaabaha yarka ah ee la dhihi karo markii la fiiriyo guurka odayaasha gabdhaha lagu qasbo iyo inta ikhtiyaar isu guursato inaysan dhammayn 1% inaysan dhammayn marka la fiiriyo marka dhaqankeenna soomaalida ah ee horay ee waxa weeye maamulka iyo awoodda iyo qasbidda iyo odayaashii weliga iska lahaa dadku hadda diin buu bartay wax badan baraarujin bay u baahan yihiin wax badan baa ka dhiman in marka la wacyigeliyo dadku u baahan yihiin rag iyo dumarba meelaha khayrka ah in la wacyi geliyo oo gabadhu xaqa ay leedahay eeshiyaanku way naga fiican yihiin oo marka ay guursanayaan shaqooyinka laga soo fasaxaa siminaar baa la geliyaa xuquuqda gabadhu ay ku leedahay baa la baraa guurku wuxuu yahay baa la baraa waxa laga doonayaa la baraa gabadhana sidoo kale iyaduna siminaar baa la geliyaa marka shahaadada ay soo qaataan siminaarka kadib ayaa meherka iyo guurku dhaca laakiin waxaad arkaysaa halkani in guur aan waxa weeye loo aabadayin ninkiina aan xaq wadanayni inay gabadhii ay ku qaldanto mar walbana waalidku inta badan waalidka wanaagsan ee ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya gabadhiisu meel xun lama aado
xoolana ma dhaafsado dhaqaalana ma dhaafsado laakiin waxa uu ka shaqeeya waxa mustaqbalkeeda waxa wanaageeda waxa anfacaya waxa gurigeeda uu ku jiray marka inaanan laga fiirin kaliya dhinaca kaliya yare in la fiiriyo qoysaska islaamka iyo maanta iyo jiritaankooda intay la eegihiin baa ka badan inta yarta akhdaada intaana aynu saxno insha Allah ta'ala aad iyo aad baad u mahadsanahay mar kale to Jaabir wuxuu leeyahay taleefanka lama qabanayo su'aalna waan qabaa Jaabir taleefanku shaashadu ku qoran yahay dad baa diyaar u ah soo wac waa laga qabanayaa wixii su'aalo qabtana waa lagu hayaa waan lagaaga jawaabayaa maantana wax kasta oo xaq ku saabsan mustaqbalka guriyaha iyo guurka wax weey maanta haysiin inaad wixii su'aalo aad qabtaan weydiisiin waxyaabihi badnaa ee keenayayna oo hadda leeni ka jawaabana waad haysiin marka lambarka meesha ku qoran yahay waxaan idin ka codsanaynaa inaan lambarka soo wacdaan qofkii diyaar ah hadda waa leenka u horeeya haduu diyaar yahay waa qabanaynaa lambarkana meesha ku qoran yahay dadka dhahaya lambarka ma la qabanayo wiilasha diyaar waay sheekh markalan ku mahadcelinayaa horta Allah ku xifido maanta wax badan baan ka faa'iiday wax badan oo madmadow ku jirayo xataa dambi laga qaadayna waa waad noo cadeysay Allah ku xifido waalidku goorma ayuu ilmihiisa guurka ku qasbi karaa laba xaaladood boo iman kartaa xaalad waxa weeye xaaladaha wadamada qurbaha aynu ku noolnahay oo waxa weeye horta guur qasbid ah sideedaba guud ahaan oo labada qof waalidka iyo gabadhuba waa in waxa weeye ay leeyihiin waalidka fiican gabadhiisu la tashada uu la sheekeystaa wuxuu ogaan karaa gabadhiisu inay jirto baahi guur ay guur u qabto markaa kadibna waxa weeye markaa waxa la kufkaay iyo waxa uu la doonayo meesha ku wanaagsan buu saari karaa laakiin qasbid la qasbi karo haduu gabadhii marka google dhaaf xumaan iyo fisqi iyo ceebo badan iyo baarar tagis iyo tumasho iyo meelaha xumaanta wadamada qurbaynu ku jirnaa marka aynu hadlayno hadalkeenu ma tilmaamayna anagoo Soomaaliya joogna laakiin waxaynu tilmaamayna anagoo qurbaha joogno oo qurbaha halkaan waxa weeye in badan waxaan dhici kartaa gabadhu haday qaan gaarto oo ay 18 sano sharciga waddankan ay gaarto waalidku ma maamulo marka iyada ismaamusha waxay doontay sameeyneysa laakiin diin ahaan marka loo fiiriyo gabar iyo garoobba waxa weeye mar walba waligii iyo waalidkii waa waalid weeye wax maqalkiisa iyo adeecistiisu waa shay waajib oo diinteenu ay nafarta Ilaahay subxaana wa ta'ala wuxuu leeyahay qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana mar walba in ihsaan loo sameeyo oo waalidkii la maqlo in marka tala wanaagsan nabiga bal iska daawiilu qof asaga dhalay xataa qofka wanaagsan ma hadiis nabiga ka sugan oo Jaabir ibn Abdullah iyo geyrki ay warinayaan waxaan leeyahay ayaa waxa Jaabir ayaa wuxuu yiri xilligi nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa wuxuu guursaday gabar gabar horey guur u soo martay buu guursaday Jaabirna nin dhalinyaro ahaayo aan horey u guursan saxaabiga jaliilka امرأة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم بان غور سدي وير فلقيت النبي صلى الله عليه وسلم مركان سو غور سدي ما النبي لا كلمه وحان كو يري و هو يغو يري رسولك غوركي يا علامديسي وخبا كموقدي مركان سو يري يا جابر جابر ما غور ستي بو كو يري النبي صلى الله عليه وسلم قلت وحان كو يري بو يري نعم رسولك اسي ويدي و هو يري بكر ام ثيب ما قبر باد غور ستي مسه هوين عرمله هوري غور سو مرتي باد غور ستي فقلت وحان كو يري ثيب gabar baan waxaan yiri guur hore u soo martay ayaan guursaday waa wiil yar markaa Jaabir waxaan soo guursaday buu yiri gabar hore guur u soo martay markaas wuxuu ku yiri Rasuulka sallallahu alayhi wasallam isagoo boorinaya Jaabir maadaama wiil yar uu ahaa waa meelaha aynu ka tilmaamaynaa hadalkeenu markaynu furfuranaynaayo ahay xagga amaliyada mushtaraga ah ee ikhtiyaariga ah iyo mucaasharada iyo baraarujinteeda sida guurku uu ku wanaagsan yahay ayuu Rasuulku u yiri fa hal la bikrantu laa'ibaha maxaad gabar u guursan wayso kula ciyaarto HKC iyo dadkiisa baa lagu qiimeeyo qof ay isfahmayaan oo la ciyaaraya oo uu laaftamay oo kaftamay karo oo wax walba ba xaqiisaasi ka dhaxay mucaasharada maxaa u guursan weysay buu yiri qultu waxaan ku yiraahay rasuulullah xas maslaxu sheegtay marka maslaxu sheegtay Jaabir wuxuu yiri rasuulka allah inna li akhwatun gabadha badan baa ila dhashay buu yiri waxaan ka baqay buu yiri faqashitu wuxuu yiri an tadkhula bayti wa baynahun haddaan gabar ayaga lamid ah soo guursado hooyadoodna ay dhimatay gabdhaha rajayda ah ee Jaabir ugu weyn yahay hadii aan gabar yaro dhoocilo ayagoo kala aan soo dhaxgeliyo inay isfahmi waayaan oo isku dhacaan baan ka baqay markaas wuxuu yiri idan ahaan wuxuu Rasuulku sallallahu alayhi wasallam ayaa markaa wuxuu yiri fadaaka idan aan kool ba ku jira naam koolka u horeeyaan qabaneena salaam alaykum
walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysay su-aashaad weydiinayso sheekh ado mahadsan walaale magacaygu waa cabdiraxmaan waxaan joogaa minneapolis nacam cabdiraxmaan soo dhowo horta sheekha waa mahadsan yahay barnaamijka uu keenay laakiin waxaan dhihi lahaa sheekhow waxaad ku dartaa aba aad ka hadashaa barnaamij ku saabsan xagga saaxiibtinimada soomaalida ay kuwada degan yihiin guyaha kuwada saxdaan oo macnaha oo sineeda camal oo kale in naga hadlo in dee ilmihii hallaabay oo dee warbaha ku baaba-ay dee laga hadlo iyadana in laga hadlo waa barnaamij fiican kolle kan laakiin waa laga muhiimsan yahay inaan dee guur xalaala ku mashquulno ummaddii oo xaaran magaalada kuwada joogta habeenay maalinba dee iska caado noqotay waa fiican kii xaarantaha inaan markaba ka hadalno kan dib loo dhigo waa reegayga midda labaad kulleetaba dee hadda kulle kan aa ka hashay waa waxa kulle iska wacano dee soo dhaweynayna laakiin waxaan dhihi lahaa marka dambe wadda aad soo fariisti bal ka hadal barnaamijkan ku saabsan dadka soomaalida oo dhaqankii gaalada qaatay dee inay joojiyaan oo halaasi loo laabto oo halaasi hadda lagu mashquulin bal kan aan ku mashquulno oo xaaranta asalaamu calaykum jazaaka allahu khayr aljaza aada baad u mahadsan tahay runtii qaybo ka mid a waanu soo dhexgelinay hadda qiso ka mid ah qisada aad hadda ka hadlaysid baan anigu soo dhexgeliyay barnaamijka horto gabadhaa wadata arrimaha qoyska ka hadlaysay nadiifa wadata anigu wadaad marti oo la casuumay oo barnaamijka suu yahayna loogu casuumay oo kaga hadlayaan ahay marka mawduuc kale mawduucii loo dhiibay unbaa ka hadli karaa insha allahu tacaala gabadhana hadda arrintaasi maalin maalmaha ka dambeeya insha allahu tacaala barnaamijyadeeda way kusoo darsan doontaa haduu ilaahay subxaana wa tacaala idmo laakiin waa dadaalna wada saaran communityga oo dhan sidaan hadda qisadii hadda aan tilmaamayay in qoys noocaas oo kaleo dhallinyaro ah oo saaxiibo ah oo meel wada degan ayaa la iisoo tilmaamay waxaan aada iskugu taxluujiyay isku celceliyay inaan qoyska isu xalaaleeyo ilaa aan markii dambe markay raalli iga noqdeen aan gabadhii weligeedii waco oo saa isugu guurino oo walaayadii weliga markuu igu soo wareejiyey runtii waa waajibaad saaran wadaadada run ahaantii waa la dhigi karaa khudbooyinka jimcaha in aada loo badiyo waxyaabaha xumaanta iyo zinada iyo macaasida iyo waxyaabaha bulshada communityga aan qurbaha aynu ku noolnahay iyo waddankii markii la yirahdo waa laba qaybood weeye markaynu qurbaha ku noolnahay waxyaabahan waxa weeye xumaanta hadda la tilmaamayo ee ah dad inayba saaxiibtinimo u wada degaan runtii waxaa la dhigi karaa waa bercentage soo kordhayo aada u badan oo in laga dhiidhiyo laga hadlo oo weliba communityga wadaadada keliya ma aha ee qof walba oo mas-uul ah rasuulku sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raaciyati qof kasto idinka mida waa mas-uul mas-uul walbana wixii la raaciyo waa la weydiinaya inaynu marka ka dhiidhinno aynu ka hadalno caruurteenni aynu si xalaala isugu guurino ama guurka aynu ka dayna cadaadiska aynu gabdhihii saarayno waxyaabaha ugu badane macaasida keeni kara waxaa ka mid ah in la yidhaahdo iskuulaad iyo jaamacaday dhiganayaan oo guurkii laga xayiro gabadhihiina ay u baahan yihiin waddan qurbaynu ku jirnaa ay marka sabab ugu noqon karto marka inay shahwaad ku dhacaan oo xumaan ku dhacaan oo waalidka sabab ugu noqdo marka insha allahu tacaala mawduuca oo ku mahadsantahay soo darxisay gabadhuna waqti kale ka dhigan doontaa insha allahu tacaala hadduu ilaahi idmo waa waxna jira insha allah waa laga wada hadli doonaa hadduu ilaahi idmo koolka kale oo ku xiga leenkaa lagu jiraa leenkaa kaloo ku xigaan soo qabanaynaa su-aalaha halow halow asalaamu calaykum walaal soo dhowow magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso waa wiil cabdulaahi la dhaho maxaan nigala soo hadlaya siyaaro washington maasha allah maxaad weydiinaysaa sheekha horta waa mahadsantihiin barnaamijka waa barnaamij zaa-id u fiican waana barnaamij maanta loo baahan yahay marka midda horeysa horta zaa-id aan dhiiga mahad celinaya barnaamijkana maanta noo keenteen baraha bulshada midda labaad waxaan rabay sheekha bal inaan weydiiyo zaa-id arrimo badan buu ka hadlay laakiin sheekha maxaan rabaa inaan weydiiyo bal arrintan hadda taagan maxaa waaye wiilishii dadkee duqeyd waaweynaa sunsay 8 jiraa gabar 15 jirta dhisa laga yaabaa hal cunug mise laba cunug inay u dhasho oo sida musayga oo tii rabbi ku toostaba marka dhibka cunugtan kasoo gaariyo ruuxa bini-aadankaana 18 markuu buuqeen gaaro oo maskaxdiisa kala baxdaa la dhihi karaa marka miya waalidkii cunugtaasitau gatay waa anay shaksiyan maxaan dhihi karaa waa la gatay miya dembi ka gaaraynin mise sharciyadeen muslimiin diinta maxay ka leedahy marka midda horta inuu sheekha naga jaahil bixiyaan rabay midda labaad aan rabay sheekha inaan weydiiyo maxaa waaye
markii dii duqeyda kelina ee diyaan saarin xagga dumarkana haddii aa fiirina ayakana ma macnahana jirta oo almost oo laga rabay age la rabay adigii bearing age of kii kala 40 ama baaf dhaaftay mise 80 jirta mise 70 baa wiil yar oo 20 maandhahna oo miciishada kow u ahayd ayadana dhaqaale la-aan mise maybe danta guuddee u geysa iyo arrimo jiraan oo hoosha dhexdeeda iyo waqtiga isbedela darteed u geysay marka ma la dhihi karaa hadda waqtigan taagan ayadana waxay dambi maa ku leedahay lowla advantage ay ka qaadanaysa nin cilmaha yar oo waqtigan intuu heli karo nolol kale inuu hagaajisan karo taking advantage of ruux kale ka qaadanayso xagga diinta maxay ka leedahay marka waan iga raali ahaanaysin af soomaaligayga sax mooho marka labadaa su-aal baan qabaalay inaan weydiiyo midda saddexaadna maxaan ilay waa mahadsantiin جزاك الله خير الجزاء كل مركي إنه بالله بيني بينه كسر هذا الني جوركو شريعة إنه جوركو ويب بوريسي جود أهان جوركو دان قفكو إنه جورسده مرق قاركود بينه تلماني وحنو نري جوركو قفنا واجب وكون قنايا أو كاري كرو أودي كرو جوركي زنا يحمان إنه كل عنا إنه جورسده واجب يكون قنايسا qofna waxa weeye way u banaantahay guurkii oo dariiqii hadigii nabiga sallallahu alayhi wasallam isagu fulinayo sunna ahaan iyo dariiqii qaadanaya qofna karaahay ku noqonaysa isagoo aanan marka wax ku kalifaya aysan jirin taaqa ahaan iyo awood ahaan oo waxa weeye ama aanan isku wadi karin inuu ku dhaco guur kale uu sii galo iyo inuu qofkiiba karinba guurkaasi oo xagga macaashiradeeda iyo xagga qudradii iyo wixii oo dhanba uusan karin oo xaaran ay ka noqonaysa marna wuu banaanaadaa marka axkaanta sharciga unbuu soo gelayaa oo qofkaas weyn wuxuu noqon karaa haddii uu guursaday asal waxaa laga doonayaa guurku wuxuu ka yimaadaa qofkan intuu iska guursaday qof neef xoolo oo bannaanka jooga ma soo kaxaysan gabadhii dad baa dhalay ehel baa dhalay qaraabaa dhashay dad baa la dhashay dadkaasaa laga doonayaa wacyigelintooda maanta halka aynu u fadhinno haddii ay gabadhii xoolo dhaafsiisanayaan oo ay gabadhii iibsanayaan oo ay qasbayaan waxaanu nireey shareecada waxaa oga bannaan in gabadhaasi laga idan qaato oo la yiraahdo ma kuu guurinaa qofka iyo qofka iyo qofkaas arag ahaan iyo muuqaal ahaanna in loo tuso oo guurkii gabadhii ninkii ay aragto iska aragto markuu ugu horeyso ilaa ninkii ranka lahaada waxaa loo fasaxay gabadhuu guursanayo inuu iska arko oo marka horeysay uu arko si guurkooda daa'im u noqdo u joogtayo gabadhiina waa sidoo kale qofka loo guurinayo waalidkii inuu kaga idan qaatana waa la doonayaa inay qanaaco ku qabto oo waxa weeye ku qanacaysan marka waan kala qaadaynaa horeysaynu u tilmaanay guurka guud ahaan wuu bannaan yahay qof yar iyo qof weynba inuu guursado laakiin haddii gabadhii la iibsado xoolo loo iibsado dhaqaale ahaan loo iibsado qof aanan munaasab ku ahayn age ahaan iyo da ahaan iyo macnaha ageka hadda la tilmaamayo da'daasoo dhan halkaa ay gaarto gabadha waxaa fasaxan marka inay maalihii maxaakimta islaamiga ahaa ama masaajidyadii ama culimmadii meesha joogtay inay tagto tiraahdo guur baa la igu qasbay markaasi ama waa laga fasaqayaa ama hadday raalli ku noqoto guurka aabaheed iyo dadkeedii ehelkeedii u guuriyeen maslaxa loo guursan karaa baynu niri sidaynu hadda u tilmaanay gabadha waxaa laga yaabaa inay qoyskeedu dhibaatooyin duruufo badan dhaqaale xum iska haysa ninka odaga ay loo guurinayana inuu wax badan ka kaafinayo dooqa iyo noqoshada iyo raalli ahaashow waa wax qoyska usoo noqonaya ummadoo dhan uma soo noqonayso laakiin guud ahaan ummadbu in guurku dad isle ay isguursadaan dad nolosha wadaagi kara isguursadaan dad isfahmi kara ay isguursadaan caam ahaan dhinaca loo baraarujiyaa wanaagsan mar haddii dhinaca kale uu dhacayna ayagu isdoorteenna raallina ay ka noqotay waxaan u sii dabagalnaa waa faduul weeye marka aynu dhinaca ka fiirina marka guud ahaan guurku waa bannaan yahay qof yar iyo qof weynba nacam fadl macalin su-aasha kale aan ku weydin rabo maxaa waaye waa arrin weliba soomaalida zaa-id hadda waqtiga neto zaa-id usoo badatay maxaa waaye waa ogna guurka waa wu jira waa sunna muakada waaye ruuxa awood inuu guursado taas kuma haysano su-aasha marka aanay jawaabta hadda midda kale aan rabo waa su-aasha saddexaad su-aalaha inaan nagu badeen ma rabin waan iga raali ahaanaysa su-aasha hadda raawa aan ku weydi maxaa waaye dadka badanaa hadda maxaa waaye wixii oo dana guuday iska jiraan ninka asagoo hal xaasba kar lacabo oo ilmihii ay ku dayacan yihiin buu ta labaad guursanay tu saddexaadoo guursanay oo haddana wixii odinbo kii kale muxuu noqona marka guurku waa xalaal waa isku wada ogolna laakiin wixii aad hasho ay ku dhibiso haddii tu labaad saddexaad haddana aa kusoo darto marka taa diidna maxay ka leedahay iyadane
وايو هل باكر لأب المي بابين قوة كر لأب تكلا أرتك وغرق وحلال بعد هذا تهل إلى غرق وحلال سكد إسكا إسكلا إمام أيضو حلال الأبنى هذا نصو ديت محك لأب لو لا هدمشو وغرق ستي الماء هاي ستا هذا ماشي كده يا عنا وحيال ماشي قربها للجوجي تطوى تبدي وارد واحد تجرو مرك هل باكر لأب تلا ولا كده تسد حد مركب الرمان سيتويشن سيد سيتويشن دين محاكة لي بسم الله الرحمن الرحيم أدبو مهزية ولالكا سينا عموميا أطل ما نقولكو سي قودهان ووفا سحية قوفكو رقن واللوب النية شريعة إسلامكو إنا يقول سيدان إلا أفرها بالله لكن إسكا قورس أو سيد هذا ولالكو أطل ما ما يرنليش أسو قدونا معناه وابنان تاي مركا اللي يري إسكا قورس كلية مركا اللوم قورسنا oo waxa shariicada ay ku xirtay waxa la yiri guursada mathna wa thulatha wa ruba' hadaad baqdan inaad cadaalad aydan sameeyneen oo aydan u cadaalad sameeyneen habadaada ku ekowba la yiri marka meesha horta cadaalad ba ku jirto oo inuu cadaalad sameeynaayo noloshi shariicadu way u kala socday hatta jiifki baa loo kala soocay biilki iyo marashadii baa loo tilmaamay xagga dhaqanki baa loo tilmaamay xagga macaashiradii baa loo tilmaamay shariicadu way ku cadahay qofka guursanaya ama guursaday ama mid labaad guursanayaba waxa laga doonayaa waajibaada iska guursa kaliya looma guursan karo waana run weeyo maanta waxa weeye waxyaabo badan oo caruurta dayacan maanta ama xabsiyada ka buuxa ama dhuruf badan oo hooyo oo caruur badan la xar binaysa dhaqasho la'aan iyo cadaalad sameyn la'aan oo zoojki ah oo iska guursaday ahmadiisa iyo shaawadiisa soo iska raacay ayaa qoysas badan maanta ay u burbureen ama ay ilmihi diinta uga fogaadeen ama ay ba xabsiyo u galeen ama ay daraag ismeelaha la taagan yihiin runtina wax aad iyo aad looga naxo marka waa waajibaad saaran oo xagga culumada iyo dadka ahlul xal wal aqdiga ah إن لا براروجية ظروفها يدباتو إنك جرا مركا عدالة باللغة بهاي هاي أريمها سو كلنا واحد واجب سارن علماء ضمر والبين أي براروجيان إنه سنخوفك إسكت جورس كلي وسون جورساني واجبات بدن الديني أي سارن تاعي عادي أتبان إنك ما هدعلنا هنا كلك كليتو كل شو استبص عدان سألوا وبدنيهن كلك كحي عن قبنا هنا السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا الصدو مقعد يمشى كسر هذا يسأل أشياء الشيخ ويدينس. إن شاء الله. وما سنت ولا له اسم على الدانش أشان قو حوي رأو حجر الإنسان والمسكولة رأها استع يالها استع لكن نكي نكي شيء أنتم ملاك يا بالي أنا دي وحبة كده حين أي وضمن ولا روم إذا جينتوا بحكي قبضنا نكا معصى يعني نكا هذي روم يكري يعني يجوز قبض لكن هو حلقة ذا كده دحمريني يعني إنها كري سكو أي جنا يعني حكي قبضنا جينتوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أنت وحني كرنا أرماها قويسكم من نوا وعي قلين قود أو سي قود وهذا إنه وعي قلينينه وحنا وحك تبشأه وقفكي أما قبضي أي تبانيسو أو أي كتبانيس حالات حقوق الآن وقوريكي كايساتا هذه حالات دمرك حالات تبشاء وخاصة أي تاي وحا أكتين إنه أفرني مساجد يدا فاملي إشو وعلومة دماني والباكيساس نوعاسو كلا أي دقيستان إن مرك قبضة وحي تلقو سابسانيت أو مناسب أهيد وحا أي كي يليسو إي وحي حقوق أي كل هيد نكاسي إي وحو قبي إي وحي لقلا هدليو وح مرك أباهن سيهوسي إن لوغا وضاها الله أنا سوشال ميديا هاللوغا wada hadlin oo hadda arrimaha qoyska aynu bishii guda galno oo aynu ka wada hadalno social media loogama wada hadli karo waa xaalad dacwo oo family gooni ah uu soo dacwado u yimaada ama arrimaha guud guurku waa farxad weeye sida hadda gabadhu ay tilmaamayso laba qof oo guri ku wada nool oo caruur ay ka wada dhaxayso haday isan jirin wax ku hasha ama yabaal meesha ku jira waxa wanaagsan qoysku in ay ka wada hadlaan waxa jira haday tahay xaq caruurta haday tahay xaq ayaga noloshoodi ay tahay qoyskuna wuxuu ku fiican yahay noloshoodu inay wada hadli karaan oo arrimahooda ay xallisan karaan oo ciladaha jira ay ka wada xali karaan oo ka wada hadli karaan oo gabadhu ay weydiiso zoojki waxyaabaha yabaalka keenay ma cilad xageeda ka iimaaneysa ma fahan darro isaga xaqiisa run ahaanti waynu aragnaa marka qaar ko si guud ahaan markaynu u marno waxyaabo badan marka aynu Soomaaliya la joogo iyo wadamada Afrika la joogo waxyaabaha culimada ka hadlin
يا مغار مركا إنو جوغنا ودامادا قربها آد نوغو صورنا النغضة وحا آد نوغو صورنا النغضة أو إنو آد أو أرقنا قانا على آن أما نيكي قوار أوكو قبو حق هدهي تاي جوغل هدهي تاي إيو حق نظافت هدهي تاي سيدو كالانا وحا إنو أرقنا سيدو كالا قبر كتبان يسنين آنو نغرقي جوغن آنو سيحانين إلمي عاوينين آن وحب الله هدلين دروفها نو عانو كلا قود هان وحا في عان إن لغاوض هدلو قويسكو هوس أيو قعم قلجر هوس باللوردقا أرمهو دو إيسان بنانك أصبحين oo ay si hoose uga hadlaan duruufaha iyo dhibka yaal haday intaas ku adkeysan waayaan oo ay hooshi soo dhaafto qoys laba qof inta wada seexatay aan nolosha sida ku wada nool guri fiican ma aha wax qurux badan ma aha marka haday daacwad timaado ay gabadhii ay ka daacwaneysaa marka inay si khaas ah culimada iyo masajidyada iyo meelaha arrimaha qoyska lagu xaliyo ay u tagto ay ka tala qaadato marka waxa ay sameyn lahayd anoon rabin halkaan inaan kaga magacaabo maxay arrimaha qoysku waa wax si gooni ah xal loo xaliyo social media aan lagu xalin marka sida haye shoo gabadha insha Allah taala guud ahaan waxa wanaagsan in la isbaraarujiyo maxaa keenaya ninkaani inuu guriga daraf ka seexdo inuu iska cunteeyo gurigiisa yimaado inuu waxa weeye waxba sheeka iyo wadaag iyo macaashara iyo waxba aysan dhaxmarin wax halka meesha ku jiray waxa cilada meesha ku jiro gabadhi waa inay la soo dhaxbixi kartaa daakirada aqilada ah dadaalaysa gurigeedii inuu dhismo rabta waa inay la soo bixi karto wax badan ay raadin karto haday xalin weeyso marka inay marka insha Allah taala masajidiyada iyo culumada arimaha qoyska marka ay la soo xariirto barakallahu fiikum jazaakumullahu khayr aan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayna waxaan codsanaynaa inaan share gareysaan barnaamijka call kala ku jira way istaba socdaan koolasha ma sha Allah maanta wax weey waa fursad qaali ah waaye een barnaamijyo badanna insha Allah oo wacyigelintaas ku saabsan oo guriyahan dumaya ahna insha Allah wadaadka waa ku soo casmi doona koolka ku xigan qabanaya assalaamu alaykum alaykum assalaam walaal magacaygi meesha ka soo hadlayso ha magacaygi hodan baa walaal la dhaha oo si kan san baa ka soo hadlayaan wadaadka maxaa u dhinaysaa sheekh ya su'aashaad aad sheekh weydiinaysan ku xij aanu su'aal ma qabin een waxaan rabay just inaan barnaamijka aad wataan inii ugu hambalyeeyo waa barnaamij aad u qurux badan een in laga hadhadlana aad u mudan oo warkiisa bulshada lagu soo celceliyo haddana waxay nagu soo batay een raggeena Soomaali oo oranaya ki xataa Ilaahay xaasiye oranaya xaasbeel ibneemin afar bal ibneeyo ki America jooga Africa uu ka dhacayo ki Europe jooga America uu imanayo iyo kon xaasiska sidii diintu jirin midna baan xaqeeda u gudanayn marka barnaamijku waa barnaamij aad u qiimo badan walaal adiga iyo wadaadka aad baad ugu mahadsantihiin inaan inigu hambalyeeyaan inii soo inii la soo hadlay aad baad u mahadsantaa anaguna aad baan kugu hambalyeeyayna een barnaamijyada wacyigelintaana waa badan doonaan insha Allah culimadana waa muhiim ka waqtigooda waa adag yahay laakiin haddana waa isku dayna inaannu bal iyaguna ay bulshada wacyigeliyaan oo wixii general ah sheekhu uu sheegay wixii general wacyigelintaas la badiyo waana insha Allahna barnaamijyo badan way soo socdaan oo wacyigelinta qoyska ku saabsan aadna waa ku salaameynaa ee salaam aleykum barakallahu fiik jazaakallahu khayr aadi aad baan ni salaamayna mar kale iyo mar saddexaad sa uga qayb qaadanaysaan barnaamijka barnaamijku waa nadiif show wuxuuna ka baxay Minneapolis Somali TV Minneapolis sheekha ku casmana waxa weeye waa maasha Allah tabaarakallah waa sheekh tawakkal Yusuf Ismaaciil oo aad iyo aad arrimaha bulshada iyo arrimaha family-ga ee cakiran iyo arrimaha maaragtay isku xayirma loogu tago oo marjaca loogu noqdo ah qofkii qaba barobaleen gaar ah oo maaragtay gaar ah oo isaga u gaar ah oo xal u leeyahay ama laa meel u tago waxaan hayna meesha uu u tagi lahaa lambarka wadaadka kala xiriirayso baa lagu hayaa meesha aad kala xiriiraysa lagu hayaa waxaad kala soo xiriiri kartaa oo formationkii soo dhameystiran aad ka helaysaa Somali TV iyo Nadiif Qaran YouTube Nadiif Qaran marka meeshaas aad ka helaysiin aad iyo aad baan marka la inii soo dhaweeyneyna barnaamijka sheekh aad iyo aad baan ku salaamayaa horta marka hore su'aasha hadda gabadha ku weydiisay baan rabaa inaan wax yar oo su'aal ka weydiiyo oo ahayd dad isla nool haddana sabrayda waxaad sheegtay in arintan aan miidiyaha wax looga dhigi karin arintaas miyeyn mudnayn si general ama diiniyan waxay diintu ka qabto ama maaragtay sida dadka looga wacyigelin karo ama dhibka ka imaan kara in maaragtay loo sheego bulshadii ilaa
قويس وذن نول لدين تو وحي شكتي كبدا إيو وذات كيدو هدهيك لستيحدا إن ناشي دكال نغناي إن عالد ميشا كجرتو واح بادن بيشي مارك إن وعي قلين تا آد شكتو أو على مارك تي أرين تاس وحا كرد لنكرة هدي أرين وعاسي جرتو وسيب مركي بأيو آدان ميلها مناسب كأه أما ميلها أي تلادة كهلايان ميهن كوها بونين een sidoo guurku waxa weeye een waxyaabo wanaagsan oo waxa weeye laga doonayo baraarujintiisa in waliba wadamo qurbeynu ku noolnahay oo duruufaha maanta jira ee dhibaatooyinka jirtana waa waxa muuqda maanta oo la taaban karo oo maanta wadankeena muxuu la degilaa yahaynu laakiin hadii guriyihi tusaale u yihiin hadii qoysaska ay baabacsan yihiin mujtamacu waa baabacsan yahay mujtamacu ma isku dhismo qoyska qoysku hadduu dhismo oo qoys wanaagsan oo ilmo banaagsan oo tarbiyo wanaagsan oo ilmo wanaagsan soo saarana bulshadii way wanaagsanaataa qoysku hadduu baabo ilmihiina ay baabaan qaarna daraag meelaha la taagan yihiin qaarna waxa way xabsiyada ay ku jiraan qaarna ay isdilaan waxaad ka dareemaysaa waxa weeye in dhibaatada xagga korinta qoyska iyo dhibaato badan ay ka taagan tahay sida daraadeed mas'uuliyadda Ilaahay subxaana wa ta'ala awalan waxa weeye ninki guursanaya mas'uuliyad aad iyo aad u tiro badan ba saaran oo qoyskan mas'uuliyadiisa isaga qaaday gabadha kaliya ma aha inay xoolo ka doonayso kaliya ma aha intuu soo guuriyo gurina u kireeyo u seexinayo oo uga tagaya ma aha arrimo badan oo kala maqnaanshaha duruufa ay keenayaan ba jira oo aynu aad u aragno aad u soo noqdo waxaynu aragnaa wadankiyo nal ka soo wacayo ama kanyo nal ka soo wacayo oo nolo soo wacayo nin dhalinyaro halkan ka tagay ama xaas halahaada ama yuusan lahaane gabadh yar inta iska soo gursaday maalmo la soo joogay ka soo tagay oo aan dib dib ugu soo noqonayn oo taleefannadiina ka dansaday laga yaabo inay uur qaado laga yaabo inay waxa weeyo xoogaa ama ninkii iyo waxyaabo badan ugu sheegay marka duruufa badan markastaba culimadu waxa dareemaysaa meesha waxa weeyo culays dibaato ma jir meesha lagu soo cararayo weeye marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la iska kaashado wacyi gelintooda la badiyo dhibaatada maxaa keeni kara furniinka aadka u batay laga hadlo maxaa keeni kara kala seexashada iyo separate kantirada badan ee soo noqonaya waxaas oo dhan marka waxa weeye insha Allah taala gabadha barnaamijkan wada ee hadda dhawrka u ridatay insha Allah taala inay hadba culimo ku soo casuunto magaalada jooga hadba qodob laga hadlo oo si loo baraarujiyo ama codsi uu ka yimaado haweenki dhib culayska badan iyo dhibaatada badan iyo tarbiyada arurta kaliyood looga tagay inay qayb ka yihiin community-ga inay culimada inta la soo xariireen yiraahdaan duruufahan tirada badan ba jira mowaadiicda noocaana ama qudbooyinka jimcaha looga hadlo ama casharada masaajidyada looga hadlo ama wacyigelin iyo muxaadaraadka iyo mu'tamaradka la qabanayo arrimaha qoyska kaliya looga hadlo siday tahay ba dhan walbaba in waxa weeye culimadina la bush garayo qoysaskuna ay dhibaatooyinka jira iyo ishuuga haysta mar walba culimaduna ay la socoto waa shay wanaagsan weeye runtu waxaan oran karnaa inta ay tahay waxa weeye culaysku ugu badan bishi waxaan oran karnaa markii masaajidiyada iyo culimada la fiiriyo kiisku ugu yaray qabtaan ilaa 100 qof bay gaaraan 100 ka qofna waxa ugu yar ama ganacsata ishaysatay aad bay u yar yihiin waxa ugu badan waa family issue qoys ishaysta ama caruur isku haystaan ama iyaga dhaxdooda ishaystaan wixii la xalin karana waa la xalliyaa wixii aan xal u muuqan ee inuu santagnaanayna culimadu marka xal bay u raadisa marka culimadu wartu waxa weeye waa aasaaska mujtamaacan qurbaha ku nool dhibaatada iyo culaysku haday wacyi gelinta ayaga laga doonaya haday ciyaal iyo dad ay xumaadaan iyaga la weydiinaya su'aashu marka waxa weeye in la iska kaashado oo gacmaha la isqabsado oo wax dhibaato u keenaya community geena waxa weeye la iska kaashado waa shay wanaagsan insha Allah ta'ala waana xoojinayna bi idin Allah hadu ilaahi subhanahu wa ta'ala idma aadi aad baad maasanta anaga soo gabagabeynayna oo hadda ku jira qaybti gabagabada een culimada barnaamijyada markii aad rabto inaad barnaamij aad ka hadasho oo barnaamijkaasuna sida hadda barnaamijyo aniga layska igu jira jira oo aan soo wado barnaamijyadaas waxa qasaba in culimo u baahdaan sababtoo ah hadda barnaamijkan aan ku wacsumay ee aan taan ku soo wacay ku dhay barnaamijkaas aan wataa qasabna waxa ah in qof culimahay uu ka hadlo arintaas oo aad aqbashay saasoo kale to markii barnaamijku uu u baahan yahay maanta waxa aad jaraxday ama barnaamijku wadaas leeyahay ee culimada qaarkood markaad wacato ay weydiiso ay diidayaan oo ay arkaan masaajidka bas in wacyigelintu ay ka socon karto maxaad kula talin lahayd maxaase guubaabada masaajidka kaliya inuu ka baxo oo xataa sidan oo kaleeto aad culimo idinku ah intaad timaadaan sida dadkiina qaybtood culimada qaybtood way ku yeelan culimada qaybtood markaa wacdana wuxuu ku leeyahay masaajid baan leeyahay masaajidkayga keen toobiga halkaas aan ka sheegaya marka taas maxaad ku macnayn lahayd maxaase ku waan lahayd culimada noocaas oo u baahanahay oo culimada u baahanahay barnaamijyada aan wadno waa wacyigelin malihin wixii caloosha ku jiray oo dhan banaanka halkeen laka waxaan leenahay bulshada wixii
مناسبة ومر الدين أهان للو ذاكره هل قد بي محاكسو كوبي لأدو سوكو محاكسو كوبي لها إن شاء الله تعالى برامشيض الرنتي إن علوم هذا وحياة بدن أوكينيا إن أقع عرران برامشيض سوشال ميديا سبب بدن باكيني كرا سبب وحاكيني كرا سوشال ميديا وضطكي ما مولي كهد ليي إنه والبعوان وفرطي وحاوي شيخ ميل والبمجيلي كرا مارك meel qaa waxa arkaysa shalay qof waxa weeye qabaail wax ku caynay oo ummada aflagaadeenay haduu wadaadkii soo fariisto oo masaa'il qofkii ku weydiyo wuxuu malay waxay u qaadanayaan dadkii markaa wadaadkii inuu tamriir siinayo oo qofkaasi raali oga yahay barnaamijyada uu wado markaa culimadu way kala garanayaan barnaamijyada ee dadka anfacaya ee soconaya ee waxa weeye ay ka hadlayaan markaa qofka wanaagsan ee barnaamij wanaagsan ee community-ga iyo bulshada anfacayana diyaar bay u yihiin inay ka hadlaan hadii loo tago la casuumo mowduuca qofkan uu ka dhaadhiciyo sheekh هدي وعذر دارتنا إن علمادي وي بدن تاعي وحوي وحياة بدن وحاجرة علماد مرق قاركود إيكا قاب صدان ورنتي هدوكتين ودن كان حركة وحيابها جنين كوكوس أبسان وكلام مسائل وحاجرات ضد NGO ينتي وحكوس وقاتين قبلا إنا الجودين مشروعية كوس وقاتين أريد ديني أهان هذي أوجا هالله نح علمادي أي نبكو تاعي وحوي أما حرق أيكون متيسنايا أما شروع شرعي إلا قاطع متيسنايا وحياة بدن بكل فكرة مرك لكن وحوي ناكسن إن وحوي مسائل عام أهان جود أهان علماد مرو البابا وحياة بها الدين تكوس